guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska danab gaar ahaan ururada 4aad 7aad iyo sidoo kale horinta gawaarida gaashaan ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose waxana howlgaladan qasaar xoog leh lagu gaarsiiyay argagixisada baxsadka ah goobaha ay ciidanka danab howlgalada ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Toro, Mubarak, Dar es Salaam, Farsooli, Tawakkal, Shamgare, Nuungare, Yimbish iyo deegaanka kale 13 dagaal qabay oo isugu jira horjoogayaal iyo milishiyad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgaladan waxaana lagu burburiyay saldhigyo ay lahaayeen cadawga iyo maxkamad beenaadyo dadka shacabka lagu baadi jiray iyadoo sidoo kale ciidanka danab ay qabteen gaari hoomi ah oo ay adeegsan jireen nabadiidka sidoo kale howlgaladan waxaa lagu soo qabtay saddex dhagar qabe oo ka tirsan argagixisada waxaana ciidanka kumaandooska danab ay ku raad joogaan firxadka cadawga ee ka cararay deegaanada ay howlgalku ka fuliyeen kumaandooska danab taliyaha ururka 7aad ee guutada 16aad kumaandooska danab gaashaanle xasan maxamuud cismaan xasan tuure oo howlgaladan hogaaminaya ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey in argagixisada la gaarsiiyey jab culus lana burburiyey xarumo dhowr ah oo gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab isagoo xusay inay soo dhaweyn wanaagsan ay kala kulmeen shacabka ku nool deegaanada howlgalada qorsheysan ay ka fuliyeen ciidanka kumaandooska danab ayaa kordhiyey howlgalada qorsheysan ee lagu beegsanayo argagixisada waxaana marar badan ay ku guuleysteen ciidanka danab inay burburiyaan gawaari qaraxyo laga soo buuxiyo oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed Cabdi Fitaax Cabdiqaadir Aqyaar warbaahinta codka ciidamada qalabka sida gobolka Shabeelaha Hoose